meel walba oo aan tago intaan cid kale la kulmin, ama cadaad ahaato ama dhutumareeb ahaato ama meel kale ahaato, dhallinyaradaan la kulmaa. Sababta marka meel walba oo aan tago aan kulankayga ugu bilaabay inaan dhallinyarada la kulmo waxay tahay, waxaan aaminsanahay fikir ah marka ugu dambeysa dadkiina halkan jooga inaad noqon doontiin dadkii mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa. In hadda aad sii ogaatiin marka fursadaha iyo caqabadaha dalka hortaagan, fikirka guud oo socda, idinkana laydinka ogaado dareenkiinna, si dareenkiinnu ugu cabbiran yahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabka aad u agaasiman tihiin, sidaas xataa ilbaxnimada iyo hadalqaybsiga iyo isu soo dhoweynta iyo soo koobitaanka iyo yacnii qodobada sidaad u abaaraysaan halkan yididiila ka muuqata waa idin bogaadinaya runtii aad iyo aad. In dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gaalkacyo jooga, oo dhallinyaradii magaalada intay sabaabulaan dhowr qofood ay u hadli karto, inta kale ay aamusan tahay qodobo kooban oo muhiim u ah nolosha aasaaska ah ee shacabka oo dhan, idinka keliyaan ahayn oo u doodaysaan, waa wax dareen reebaya. Marka waa idin mahad celinaya. Halkaas ka sii wada, qof walbo aragtiin, waayo sawirka la idinka geeyo ayaa ah sawirka dhabta ah ee magaaladiinna iyo dadkiinna. Sida aniga aan u arko kulankan ayaa wax badan ka taraya, sababtoo ah inaan annagu idiin hadalno ciddaatiin iyo waxaan idinku soo aragnay waa wax aad u muhiima. Intaasoo kalena kusoo arkay meelo badan oon tegay, laakiin runtii sidaad u abaabulantihiin waa si macno ku fadhida. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Mid waa baahiyada gaarka ah aa qabtaan Nafisa xafiiskii ka socota, ka qorta ciwaanka iyo Zeynab u soo qora waxyaabaha aad rabtaan oon rabna inaa idinla rabtaan inaa idinla qabanno, ama wasiira rabtaan in laydin soo diro, ama cid kale. Arrimaha garoonka iyo isaga waxbaa idinkala qabanaynaa. Meeqay taa ma garanayo, laakiin dee waa idinkala shaqaynaynaa. Maaha inaa idinka idinku caawinayo garoonka. Waxaa loogu magac daray halyey Soomaaliyeed. Waa qof ka mida dadkii dhaliyey dowladnimada, gobonnimada, dalkan usoo dhiibay. Haddii dadkeenna dalkan usoo dhibaatoobay, usoo dhiiday xorriyadda annaga nagu wareejiya, aan qiimeyn weynana, macnaheedu ay tahay dalkan qiimo u yeeli weyna. Marka waa muhiim meesha Allah u naxariista Cabdullaahi Ciise ku magacaaban yahay in la qurxiyo, la weyneeyo. Sanad ha qaadato, laba ha qaadato, laakiin waa inaan bilownaa shaqo socoto inay ahaato ilaa aan ka soo gaarsiinayno meeshii loogu talagalay. Arrinka jidka waa la igu yimid hadda ka hor, gacan waa ka geysanay, haddana waa yeelaynaa insha allah. Wasaaradaha idinka maqanaya, dabdamiska iyo caafimaadka, waxaan nafisay intaad u qortaan wasiirada dowladda federaalka idinka idin shaqeeyaan in lasoo diro, in lasoo diray idin yimaadaan gobolka Banaadir. Waxyaaba idinku caawin karaana jira, iyadana Zeynab idinkala shaqayn karto. Laakiin marka ugu horreysa waa inaad ka bilowdaan mar walba annaga intaanan qabsanay intaan noogu dara. Haddaadan garoonka ka shaqayn lahaynina oo aadan i keeni lahaynina maanta maba arkeen, soo ma? Macnuhu waa kaas. Marka meel walba waa inaad bilowdaan, idinku intaas xil qaantaan, isu yeertaan, bulshada aruurisaan, waa awoodaan inaad wax qabsataan. Yaan laydin sheegin, waqtigaa dheeraanaya ma ogiya, waa awoodaan inaad qabsataan. Ogaada markaa wax qabsataan, wax kala qabsataan, wax kala qabsataan, marka dambe waxaa imaan doonta inaad idinku isku filnaataan. Laakiin waa run, waa muhiim in laydin garab istaago haddii Ilaahay iraado. Halkan waxaan maqlay xuquuqdii galmudug ayaa maqan, xuquuqdii galmudug ha la soo daayo.
waa dood aad u saxa. Su'aashu ma aha inay maqan tahay iyo inaanay maqnayn. Su'aashu waxay tahay maxaa keenay su'aal ah xuquuqdii galmudug ayaa maqan. Maxaa keenay dareenka inaad dareensantihiin xuquuq baa idinka maqan. Waxaa keenay in nidaamkii xuquuqdiina u doodi lahaa uu maqan yahay. macnaheedu waxay tahay waxaa u doodaysaan xuquuqda aad ogtihiin waxaa ka badan midda aadan ogeynina ama fursadaha idinka maqan oo haddii nidaam shaqaynaya uu jiri lahaa oo aad qayb ka tihiin idin sahli lahaa in codkiinna uu meel kale gaarsiiyo. saas daraaddeed ayaan waxaan aaminsanahay anigu fikir ah in la helo galmudug dhammaystiran. Si loo helo galmudug dhammaystiran waa in dad naga mid annaga oo idinka u badan oo dhallinyarada ah ay jiraan in ay yihiin dad arki kara wax dadka kale aanay arki karin, u fikiri kara si aan dadka kale u fikiri karin, sawirka u sawiranoo mustaqbalka uu yahay mid hadaf dheer ah, meesha qolo ay dan gaar ah ay ka shaqaynayso. Waa in dhaqankan ah siyaasi wax doon ah iyo mid u diidan lagu beddelo nidaam siyaasadeed oo u shaqaynaya baahiyada aad ka hadasheen kulligii. Laakiin waa in ay jirtaa sidoo kale nidaam ku salaysan in la iscabbiri karo, la isla xisaabtami karo, la isilaalin karo. Sababta aan u aaminsanahay anigu inay dhallinyaradu cod yeelato waxay tahay markaa idinku midaysantihiin gaalkacyoo dhan aa midaysaan, degmooyinka idinku dheggan aa ku xajisaan, ilaa magaalo madaxyada dowlad goboleeda kale aa geysaan, xamar aa geysaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cod leh oo midaysan dalkan laga helo waxay astaan u tahay wixii u taagnaa ra-iisul wasaarihii Allah u naxariistay aa garoonka ugu magac darteen. Doodiinnu hadday idinka noqoto marka qof dowladda ka mid ah ayaan arkayaa su'aalaan weydiinaya 1 iyo 2 dalka dhibka kama saari kartaan. Doodiinnu hadday noqoto laakiin waan abaabulanahay waxaan ka doodaynaa dalkeenna xaggee baan rabnaa inuu joogo 20 ama 30 sano kadib. Dowlad noocee ahaan rabnaa, nidaam noocee ahaan rabnaa. Caqabadaha dalkan ragaadiyey oo hortaagan indhan noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, gacmo noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, caqli noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo. Ma caqligii marka hore meeshana keenay mise mid ka duwan? Haddii uu yahay mid ka duwan, caqligaan haysanno waa idinka iyo inta idinla midka ah. Ma haysanno caqli kale. Markii Allah u naxariistee uu Cabdullaahi Ciise u dagaalamaya gobonimadoonka wuxuu u dagaalamayay halkan inaa idinku xorriyad ku fadhidaan, nolol inaa haysataan caawa. Laakiin caqabadihii markii uu dagaalamayay dalka hortaagnaa ayaa weli hortaagay. Idinka marka iyo asagu isku madaatiin, idinkaa ka fursad badan, ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka maskax badan, maxay macquul u ahaan weysay marka markii isaga la yidhi intaad baxdid Soomaali ka soo difaac qaramada midoobay, kii yidhi inta adiga cirbad lagugu diri lahaa cirbaddaasu sun ay noqon kartaaye aniga hala igu duro dhinac kalu ka yimid dhinaca ha halkan ha halkaasuu ka yimid halkan kama imaan. Kuwaasu waxay aaminsanaayeen Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka inaad cabirtaan waagaas iyada ah muura Allah u naxariistay wuxuu yidhi inta Cabdullaahi naga dhiman lahaa aniga ha laygu duraan dhinte, annagana magaaladeenna labay hadda kala tahay. Taariikhdii nalo kaga tegay xaggee baan soo gaarsiinay haddaan nahay dadkii loo dhiibay? Waxaan soo gaarsiinay in meesha ay joogto ay joogto dadaalkii waagaas jiray mid lamidana aanan hayn. waa muhiim marka aad doodaysaan
inaad tiraahdaan dalkan dad u soo dhinteen oo naftooda u bixiyaan oo naloo dhiibay ammaanadii naloo dhiibay waxaa nala kugu dhiibay kuwa naga dambeeya inaan u dhiibno dal ka sii fiican meeshii annaga nala kugu dhiibay haddii marka galmudug ay xuduud kale leedahay oo gaalkac ay xuduud kale leedahay oo dalka uu xuduudo kale leeyahay wiilka dhinacan jooga iyo adiga quluubtiinna xuduud ma kala laha xuduudda samaysantay ma aha mid diineed ama mid qalbi waa xuduud siyaasadeed oo samaysan soo ma inaa laysu socdo oo dadku isu socdaan oo dhaqaaluhu isu socdo oo badeecadu isu socoto qof walba noloshiisay wax ka bedelaysaa soo ma in maskaxdu wada shaqayso laysu yimaado muhiimadda marka waxay tahay idinka waxaa tihiin dadkii u soo kacay dalkan idinka iyo dhallinyarada meel walba joogta mashruuca galmudug marka mashruuca galmudug ma aha inuu soomaali mashruuc xallinaya yahay laakiin waa mashruuc wax badan ka taraaya haddii galmudug la xalliyo wax badan baa hagaagaya si galmudug loo xalliyo gaalkacyo waa inay xallisan tahay hadda waxaad lahayd hubka yaalla magaaladan soomaali oo dhan buu xallin karaa waa inaan isweydiinaa waa maxay sababta nagu kallifaysa inaan dareenno waa inaan hub haysannaa si aan ammaan u dareenno maxaan u dareemi weynay inaan hub haysanno waa ammaan darro maxay dadka soomaaliyeed u dareemi waayaan ammaan darradu waa hubka lafteeda ama inaad amni haysato macnaheedu maa inaad hub haysato waa fikir ku dhowaad 30 sano ayaa waxaa naloo dhiibay mashruuc khaldan oo ah dalkeennu sida uu yahay ma ahan laakiin dalkeennu sida uu yahay waa sida naloo sheegay arrimaha aad ka hadlaysaan marka waa arrimo masiiri ah arrinka galmudug in la xalliyo mustaqbalka dadka soomaaliyeed u wanaagsan tahay mustaqbalkiinnay u wanaagsan tahay waa codkiinni ma xallis mayso haddaan wax la isu ogolaan ma xallis mayso haddii ay qolo hebel tiraahdo anigu waxaas haddaan laysiin ma dhaqaaqayno waa in laga fikiraa danta guud haddii dhib uu na haysto galmudug dhexdeeda ahna waa inaan dhibkaasi aan u xallinno wax u ogolaanno sababtoo ah 10 sano kadib dhibkaasi ma yaallo noloshii dadkina way isbedelaysaa tan arrinka guud oo waddanka meesha uu joogo iyo meesha aan rabno in uu waddanku tago waxay tahay horta haddii dhaqanku uu sida hore naga yahay xal cusubna aan sugayno waa waxaan shaqaynayna haddii aan aaminsannahay in qabyaalad waddankan lagu dhaqi karo ma shaqaynayso haddii aan aaminsannahay wax walbo waddankanu leeyahay waa in qabiil lagu qaybiyo waa run waa inaan cadaaladda laga tegin laakiin adiga markaa xanuunsato dhakhtar aadaysid ma qabiilaa raadisaa mise dhakhtar kugu fiicanaa raadsataa markaa guri dhisanaysa ma waxaa raadsataa qofaas ku qabiiltiin mise injineer kugu fiicanaa raadsataa marka xaaskaad u dhalayso ma kalkaaliyaad raadsataa umuliso aad isku qabiiltiin mase tan ugu fiicanay ku leedahay xaaskaadu ii raadi waa maxay sababta qof walboo naga mida danta gaarka marka uu leeyahay waxa ugu wanaagsan uu raadiyaa danta guud marka laga hadlaayana aan dhinaca kale u raadinaa sababtu waxay tahay waxaan aqbalnay waxaan caadi ahayn inay caadi ahaadaan sababtu waxaan aqbalnay inay waddanka ka shaqeeyaan nidaamkii dumiyey waxaa la rabaa marka su'aale inaan isweydiinno ah waddankeenna intan le'eg oo badda ugu weyn haysta qaaradda oo khayraadka ugu badan leh
oo dadkiisu isku dad yihiin oo macdan iyo shidaal iyo beero iyo kalluun iyo juqraafi ahaan meeshuu ku yaallo dhaqaale adeeg kan ugu badan noqon kara qaaradda Afrika. Waa inaan isweydiinnaa waa maxay sababta aan waxaasoo dhan u haysanno una gaajaysanna. Waa in su'aalahaas waaweyn aan isweydiinnaa. Welina anugu mashquulsannahay waa inaan kuraasta bedelnaa oo aanan nidaamka bedelin. Intaas un baan ku mashquulsannahay. Zainab waa inay nafisa ka kacsataa iyo wax la mid ah. Laakiin waxaan u baahannahay waddankan isbeddel dhab ah in lagu sameeyo. Isbeddel dhab ahna runta markaan idiin sheego siyaasiyiin boqolkiiba hal ah kama imaan karo. Ama inta waddanka codka ugu weyn leh oo boqolkiiba hal ah ama ka yar kama imaan karo. Wuxuu ka imaan karaa rabitaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waddamada nagu dhow hadda waddanka dhaqaalihiisa uu kobaca badan yahay waa Itoobiya. 8.5 ayuu ku kobcaa. Keenu wuxuu ku 2 sano ugu dambeysay u dhexeeyay 3 ilaa 3.5 kobaciisa. Waa iyadoo dhaqaalaheenna nidaamkii aan ugu talagalnay weli aan la gaarin. Waa iyadoo diin cafiska qaybteeda ugu horreysa aan la gaarin. Waa iyadoo maalgashiga dunida weli aanu noo imaanin. Waxaa ka fikiraysaa marka maalinta aan gaarsiino meesha aan rabno kobaca dhaqaaluhu meesha uu gaari karo dalkan. Yacni waa iyadoo Financial Times-ka lagu soo qoray Soomaaliya dhaqaalaheedu 2025 uu kor u kacay adduunyada dhan aa kuu soo jeesanaysa. Waa maxay sababtaana leeyahay aan si aan u gaarnana wax aad yaray u baahan tahay waana u dhownahay hadda. Laakiin taasi si ay u dhacdo waa in xanuun la maraa, musuqmaasuqa laga tagaa. Adduunyada waxaa noo qoran inaanan nahay dalka ugu musuqmaasuqa badan. Ma ihin, waa khalad. Sababtu waxay tahay lacagta na soo gasha oon soo aruurino oo wasaaradda maaliyadda soo gasha 77% ka mid a koontada bangiga dhexay soo gashaa koonto shaqaalaha lagu shubaa ama koonto ciidan oo xabad xabada si loo xadi kara ma jirto. Marka waa maxay sababta marka loo aaminsan yahay inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan? Sababta cid noo hadashaan jirin, cidna ixtiraantaan jirin. NGO-ya inta warqada loo soo diraa waxaa la yidhaahdaa soo qiimeeya musuqmaasuqa Soomaaliya intuu yahay dhowr ku dhawaad 30 sano. Warqadaha ay xarxariiqaan ayaa Transparent International ayaa lagu qiimeeya. Sababtoo ah annaga isku mashquulsana inaan dunida la xisaabtano kuma mashquulsana. Waddanku wuxuu u baahan yahay marka in dowlad goboleedyada la dhiso. Dowlad goboleedku ma aha magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa in heer degmo iyo heer tuulo maamulada la geeyaa, madaxdoodana iyaguna ay nidaamka dedejiyaan, annagoona aan soo daadejinno keenna. Wuxuu u baahan yahay arrimihiisa dhaqaalaha sida hadda aan ku wadno haddii Ilaahay na gaarsiiyo February 2020, waxaa laga yaabaa in ama u badan tahay in diinta qaybta ugu horreysana la ka cafiyo. Wax badanaa iska bedeli doona. Waddanku wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa dib u habeyn lagu sameeyo. Markaan nidhi ciidanka ha la diiwaan geliyo, war qofkii mushaar la siinaya ha la diiwaan geliyo, akoonkiisa loogu soo shubaa, waa ogeedaan wixii ka dhacay. Xagee ku aragtay qof la leeyahay mushaarkaadan bil walba ku siinaa ha lagu diiwaan geliyo ha lagu rejistar gareeyo adaan toos kuu siinaa oo dhahaya waa khalad? Xagee ku aragtay? Soomaaliya ku aragtay. Muhiimku waxay tahay waa waxaan idin leeyahay dhaqan aan loogu talagalay inuusan caadi ahayn ayaa caadi ka noqdo dalka. In la bedelo waa dhib, in lagu dhiiraday rabtaa. Hadda idinka fursadii ugu weyneeda idinla soo daraystay. Ciidamadii dhuusamareeb jooga waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in dowladda aan ku biirno kulligood. Ciidamadii joogay ama dadkii Soomaaliyeed oo hubka haystay oo xaraala jooga waxay yidhahdeen hubkaan iska soo wareejinaynaa ciidamadan hala diiwaan geliyo. Kuwa balanbal sidaas oo kale, kuwa caabud waaq sidaas oo kale,
kuu hoosha sidaasoo kale. Reer Galmudug waxay bilaabeen inay yiraahdaan ciidamadeenna ha la diiwaan geliyo, hubkana ha nala ka qaado, dowladna ha naloo dhiso Galmudug ah oo midaysan, toosan, tayaysan. Idinkana sidaasoo kale idinka rabaa. Waxaa kaloo muhiima maadaama Galmudug oo dhan ay rabto hadda in ciidamo la isu keeno, fursad waxaan haysanaa shabaab dambe inaan lagu arkin Galmudug. adduunyadu hadda waxay rabtaa dikadoobi inay maalgeliso, waan xoog uga shaqaynaa. Laba arrin muhiim waa si maalgashigaasi uu dhaqan galo, amni inuu jiro. Xabad dhacaysa iyo waxaas inaan laga maqlin waa meelahan, shabaab inaan lagu arkin. Shuruudda kalena waxay tahay dowlad goboleed shaqaynaya oo ciddii maalka gashanaysay intay timaado ay ku qanci karto iyadana inay jirto. Ogsoonaada marka maamulku wuxuu idinku hortaagan yahay ciddii idin imaal ahayd oo idin maal gashan lahayd. 100 milyan rabnaa inaan gelinno dollar dekadaas si dekad shaqayso noqoto. Tobanka sano soo socotana haddii Soomaali ay ku dadaasho dekada hobyo inay noqoto dekadaha Afrika kuwa ugu fiican mid ka mid a service ahaan, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha waddanka 30% ama 40% inay soo saarto keligeed meesha ay ku taalla awgeed. Laakiin qaybaha kale oo ku xirxiran oo ku xeeran inaad ka doodiin waayo oo inaad xallisiin. Waana rabaa hadda waxaan isugu yeeray maalindhood ganacsatada Reer Galmudug, waan ugu yeeray dhuusam reeb, dhallinyaradaan rabaa inaan u yeero, gabdhaha Soomaaliyeed oo Reer Galmudug waan rabaa inaan u yeero, siyaasiyiintaan rabaa inaan u yeero. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in la xoreeyo Galmudug lama siyaasadayn karo. Marka waxaan rabaa inaan isku dhinac wadno dhisidda maamul goboleed Galmudug iyo xoreynta deegaanada Reer Galmudug si howlihi aan sheegaynay. Meesha dagaalka weyn aan rabo inuu aada ogaataan inuu idin kaga imaanayo waxa waaye waa qofka Ilaahay waxa ugu weynuu siiyey waa xorriyadda, waa maskaxdiisa. Nidaam siyaasadeed uu qofku xor u yahay go'aankiisa inuu dalka ka jiro waay, oo qofka ku matalaya adiga aad dooran kartid, qofka dalka madaxda ka noqonaya adiga aad dhihi kartid kanaan rabaa kan ma rabo, qofka la doortana uu ogyahay idinka inaad doorateen, uu fahamsan yahay inuu idinka idin shaqeeyo iyo dadka idin la midka. Haddii laakiin nidaamka dalka u degsan uu ku salaysnaado in ka yar 400 oo qof iyadoo ay socdayso iyada keligeed ay is aragto, xamar la soo dhaafi waayo, dowladnimada la ballaarin waayo, waxaan ku jiraynaa dhibke. Mar walba oo dowladnimada go'aamadeeda la ballaariyo, musuqmaasuquna wuu yaraanayaa, waxqabadkuna kor u kacayaa, sababtoo isla xisaabtanka badanaayo. Dalku marka wuxuu joogaa meel aan u jeedno doogii cagaarna, kulaylkiina aan u jeedno dhexdeeduu taagan yahay. Waxaan u dhownahay dhinaca horumarka hadda dowladnimadii way hana qaadi rabtaa, laakiin ma shaqaynayso haddaadan idinku qayb ka noqonina, haddaadan is abaabulina, codkiina uusan midaysnayn, oo aadan yeelanina awood aa wax ku jihayn kartaan. Waxaan rabaa inaad idin sheego waa la idin maqlaa hadda, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad inta is abaabushaan. Gaalka ay ka bilaaba labadeeda dhinac, dhallinyarada kale ka bilaaba, fiiri dhallinyaradu way soo goshaa meel walba joog. Shacabka haydan arkaan idinkoo wax qabanaya, dowladdu haydan aragto idinkoo iyada ka horeysa. Marka ugu dambaysaan dowladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay idin maqasho. Ugu dambayntii dalka waa inaan soo gaarsiino meel ah qof walba inuu xor u yahay go'aankiisa. Mashruuca ah in qofku uu koox ka tirsan yahay gooni ah ama qabiil gooni ah uu ka tirsan yahay
oo isagoo maqan go'aanka la gaaray uu ku biraysan yahay macnaheedu waxay tahay maskaxdii Ilaahay ku siiyey qayb ka mid aha baxsan, xorriyaddaadii qayb ka mid aha dhiibtay. Annaga waxaan u baahanahay dad Soomaaliyeed oo runta isu sheega oo aqoontooda iyo maskaxdooda isticmaala. Idinkana waa laidinku yaqaanaa dhaqankaas runsheega. Marka waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo diraynaa wasiirada. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin. Markii dhaqaalaha waddanku hadda furfurmo bilaha lixda bilood soo socota oo Febraayo, haddii aanay wax halaabin oo Ilaahay yiraahdo, Ilaahay noo dhib yaray deynta qaybteeda ugu horreysa laga cafiyo, dhaqaalaha waddanka wax aad u weynaa iska bedeli doona. Laakiin waa inaan iska diidnaa caqabadaha hor istaagi kara halkaas inaan gaarno oo dhib keeni kara. Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Marka waxaan idin rajaynayaa horumarka aad samayseen inaad sii laba jibaartaan. Waqtigii waxaa la soo gaaray idinkana ismateli laheedeen, dadkiinana aad mateli laheedeen. Waqtiga aad dalkiina marti ka ahaa laheedeen. Ha la soo afjaro insha Allah. Waa mahadsantihiin.